بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إلهي أيام هذه. إن ما توا خميس. وما نتي أنو بالانسانين. ما هاي هيداي ترتك قيبتي سي لبات. إن أنو فرنو. وحين نسجن أبوي قدام به. يو قرضا ما تصوب بحضة. أيا واحد لو قبل دون حفلة دي. إن سيدي هورا أنو بالانقاضني. أول مرنا يا لسين دونا سي سبيشال أو خاصة ولو عسومي دونا دانيرتا أيانتي ورايان أم هانقاي أجين مرلا بادنا وأن أم هانقايا تيم كان أيا يوني سكيم باري دونا مجا أيكو عيار أيان يو وحوي أيان عيارتا يصوب بندق دونا وقتي غو أوين وكوبان أوغيد أيين هورو بلاون دونا وحن كارون أيديا دوما هانقايا دانيرا فرها بدلي meesha soo buuxda afisay una timiday inay daawadaan barnaamijkan ay dhalinyaradu iskood u soo agaasimteen kan waa barbilow insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan barnaamijyo badan oo kuwan oo kala aan sameyn doono waxa magacooga ku hadli doona Cabdiciis dibeetana tiimka ku xigaana way noo soo gali doonaan hadalkana inoo soo kooba saacad ku soo dhaweeya Cabdiciis bismillaah aniga magacaygu yahay Cabdiciis kuna hadlaya magaca kooxda Haldoor maanta halkan waxaan isugu nimiday aan ku daawayna tartanka halkan ka dhici doona insha Allah tartanka waxa uu dhaxayn doonaa laba kooxood kooxuna waa isla ururkiyum ba dhexdooda tartamaya marka kooxda dhexdooda ka dhici doona ururku tartan waxa insha Allah ogeysiis waxaan mar labaad ogeysiinaynaa inta joogta iyo inta la daawanaysa inay sidii ayaantii hore ay u soo qiimeeyeen ee ay tartanka ka ahaayeen 120 imikana ay tartanka 120 ka ahaanayaan waad mahadsantihiin idinku fasax baa tihiin imikana aynu ku soo dhaweyno kooxdii kale hadal badan haan ma buuxsho makarafoonka amiin baanu dhiibayaa waxaanu sheegayaa dadweynaha sharafta leh inay tiimkii labaad masraxa soo gaadheen oo aan wada arkaysaan Seki baa ku hadlaya afka dhalinyarta isagana idii sheegaya magacay ku ciyaarayaan iyo ciyaarta idii soo bandhigayaan bismillaahir rahmaanir rahiim waxaa mahadis kale allaweyna subxaanahu wa tacaala oo dhammaantii isu keenay inagooda caafimaad qabna mar labaad maamulayaasha iyo macallimiinta kasoo shaqeeyay tartankan qiimaha badan inuu dhaco mar afraad kooxdayda dhaqansame oo kusoo dadaalay siday bartan u iman lahaayeen kooxdayda waxaan leeyahay guul weyn dambaysa inuu dadaalo waayahay hal sawir ayay geli doonaan qaybta media waxay noo jooga Mustafa DJ-gana Khalid bay noo jooga waxa maanta isaguna Martin oo inala jooga Sunari aynu saacbino waxa kale oo inala jooga Sagal bay inala joogtay iyaduna waxa kale oo inala joogta Agus our students ardaydeena hore muna iyaduna inala joogta arday badan bay soo casuumi doona ardaydeena hore aha meesha hidaha iyo dhaqanka oo ciyaar jiray Sunari wuxuu balan qaaday haduu Ilaahay raado hadii ay xarunteena tahay iyo hadii ay banaanka tahayba maalinta inuu decoration fiican idii sameeyay Cabdi Taax Sunari aan saacbina mar labaad waayahay waa ka baxayaa Oh, my God.
Yeah.